asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi waxaynu wada ognahay daawadayaal dowladda maraykanku inay tahay dowladdu wax walba u samaysaa sidii ay adduunka uga talin lahayd ankii waxyaabaha ay samaynaysaa haddii ay yihiin kuwo dhibaato u geysanaya dadka ay matisho barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdo cajiib ah oo ay dowladda maraykanku damacday inay gudaha dalkeeda ka samayso taariikhdu waa saddex iyo tobankii bishii saddexaad kun iyosagaa boqolabyolixdankii janaraaladii ugu sarreeyay ciidamada maraykankuna waxay sameeyeen qorshe ay ku doonayeen inay ku weeraraan jasiiradda yar ee kuuba oo ay markaa dowladda maraykanka ishayeen qorshahan ayay magaciisa u bixiyeen howlgalkii nordwords qorshihii ay janaraaladu diyaariyeen oo dhammaystiran waxay u gudbiyeen wasiirkii gaashaandhig ee xilliga oo ay uga baahnaayeen inuu hordhigo madaxweynaha kana soo saxiixo balse madaxweynihii xilligaa ee dalka maraykanka jonof kenedy waa uu diiday qorshahaa tolow muxuu ahaa qorshaha madaxweynuhu ka diiday janaraaladiisii ugu sarreeyey qorshahaan ayaa waxa uu ahaa mid aan hore loo arag noociisa dowladda adduunka ku taalana aanay weligeed damcin inay samayso waxaase la yaab madaxweynaha ku noqotay siday isugu raaceen saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada maraykanku qorshaha cajiibka ay soo jeediyeen jeneraaladii ugu sarreeyay dalka maraykanka madaxweynihii maraykankuna ka diidey waxaad daawan doontaan haddii alla hawoodda la oggolaado maalinimada biri ah saacaddu marka ay tahay labaiyo tobanka duurnimo afrikada bare haddii alla hawoodda la oggolaado daawade fadlan muuqaalkan inoo laygaray inoona sii shaer garay haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka siitayo sarreeyo assalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu dowladda maraykanku waxay qorsheynaysay siday u dhibaatayn lahayd dadka reer kuuba tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dalkaa la wareegay fiidal kaastro isaguo ahaa nin shuuciya kana tuuray xilka madaxweynihii u dhowaa dalka maraykanka jasiiradda kuuba ayaa waxay ahayd wixii ka horreeyey inta aanu qabsan fidalkastro mid maraykanku iska haysto dadka maraykanka hoo dhamme halkaa waxay u tegi jiraan dalxiis dalxiisyada halkaa loo tegi jirana waxaa ugu weynaa khamaarka maadaama gobollo badan oo dalka maraykanka ah khamaarkaan lagu oggolayn in lagu ciyaaro balse dowladda maraykanku waxay ku fashilantay qorsho walbo ay keento oo ay ku doonaysa inay xukunka kaga tuurto madaxweyne fidal kastro qorshihii kuwaad ay dowladda maraykanku qaadatay waxa uu ahaa inay joojiso gebi ahaanba wixii ay u dhoofin jirtay dalka kuuba marka laga reebo cuntada iyo daawada qorshaheeda labaadna waxa uu ahaa inay joojiso wixii ay kala soo degi jirtay waxaana ugu waaweynaa waxyaabihii ay dowladda maraykanku kala soo degi jirtay dalka kuuba sonkorta iyo sigaarka qorshaha saddexaad ee madaxda maraykanka a ku heshiiyanna waxauu ahaa in wax walba lagu dhibaatayn karo dalka kuuba la sameeyo saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maraykankuna iyagoo ka duulaya qodobkaa saddexaad waxay keenaan qorshahan aanay maskaxda biniaadamku qaadan karin qorshahan ayaa ku bilaabanaya saraakiishaasu inay falaal argagixisaa ka fuliyaan gudaha dalka maraykanka waa dalkii iyaga loo dhaariyey inay ilaaliyaan waxay jeneraalladaas soo jeediyeen inay weeraraan xarumaha ciidamada qaraxyana ka geystaan xoogaa dhaawac oo qiil u noqdo dowladda maraykanku si uu weerarto kuubana adduunka loo soo bandhigo labo waxay sheegeen in loo baahan yahay inay afduubaan dhowr diyaaradood oo kuwa rikaabka ah oo ay saaran yihiin dad maraykanihi saddex waxay ku sheegeen qorshahooda inuu ka mid yahay inay gubaan gebi ahaanna burburiyaan markab ka mida maraakiibta maraykanka arrimahaasoo dhan lagu eedeeyo dalka kuuba iyo weliba inay bambooyin ku diyaariyaan magaalooyin ku yaalla dalka maraykanka qorshahan ayaa waxa uu ahaa qorshe aad u weyn waxaana uu ka koobnaa dukumentiyada idiin muuqda balse saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maraykanka iyo hay-adda sirdoonka dalka maraykanka c ai e du waxay weji gabax kala kulmeen madaxweynaha dalka maraykanka uu isagu diiday inuu argagixiyo dadkii isaga soo doortay dadka maraykanka markay xilli dambe ogaadeen in qorsho noocan oo kale ah dowladdoodu ay fulin lahayd waxay baaqashadiisa ku macnayeen laba sababood tan koowaadi waxay ahayd madaxweyne jonef kennedy oo ahaa madaxweynihii ugu horreeya ee haystaa madhabta katolig ee krishtaanka tan labaadna waxay ahayd xilligaa inuu dalka ka talinayay xisbiga dimuqraadigu waxay isku raacsan yihiin dadka maraykanka ahi haddii xilligaan ribublikanku ka talin lahaa dalka inuu ogolaan lahaa qorshaha jenaraalladaas waxay ku sheegeen qorshahoodu inuu ahaa mid wanaagsan khasaarada yarmarka u geystaan dadka maraykanka ana ay u furnaan lahayd inay weeraraan gebi ahaanna meesha ka saaraan dowladda kuuba balse madaxweynuhu diiday dhibaatada intaa leeg ayay saraakiisha ugu sarreeyae dalka mareykanka ay u gelin lahaayeen dalkooda nacaybay dowladda mareykanka u qaaday fidal castro oo isaguo ahaa hogaamiyo aada u adag sawirkaa idiin muuqdana waa kanay sida weyn dowladda mareykanku uga xumaatay waa xilligii fiidal castro uu gacanta geliyey midowga sofyeti sanadada adduunka waxaa ka socday dagaalkii qabooba dowladda maraykankuna waxay ahayd mid aada uga soo horjeedda in sagaashan mayl oo keliya shuuciyaddu u soo jirsato dalkeeda kuna faafto dalalka ku yaala ameerika balse qorshe walbay dowladda maraykanku keento ayna doonayso inay fiidal kastro wax ku yeelayso ma noqon mid shaqeeya waxaana uu fiidal kastro xukumayay dalka tan iyo intii uu ka dhimanayay daadiisuna ay maraysay sawirka idiin muuqda dowladda maraykanku waa isku dayday qorsho walba ay fiidal kastro xilka kaga tuuri karto ankee waxaa jirta in dowladda maraykanku kun iyo shan boqol oo reer kuuba ah oo ka soo baxsaday dalkooda ay tababartay hubna siisay una daadguraysay xeebaha dalkaasi ay u qabsadaan una afgebiyaan madaxweyne kastro fiidal kastro na waxauu noqday mid ka adkaado qorsho walba oo maraykanka ka yimaada waxaa fashilmay gebi ahaanba qorshayaalay ku doonaysay inay nanka nafsadda ku dhaafiso fidel caster ayaynu ognahay inuu ahaa ninkii ugu badnaayay ka badbaaday dilalka qorshaysan falalkaasoo dhamme ma noqon kuwo ay dowladda maraykanka ku guulaysato balse dadka maraykanka ayaa noqday kuwa khasaaray waxayna waayeen xeebtii kululayd oo ay u dalxiis tegi jireen iyo weliba son kortii raqiiska ahayd iyo wixii ugu darnaayo o ahaa sigaarkii qaalig ahaa ee kuuba laga keeni jiray oo ahaa xilligaa mid ay isticmaalaad dadka hantiilayaasha oo keliya dabacna dadka adduunka ugu hantida badan waxay ahaayeen kuwa maraykanka ah inkastoo labadaas ba aanay ku khasaarin kuuba xilli dambena badaacadihii ay joojisay dowladda maraykanku waxaa si maalinla a uga gedan jirtay dowladdii midowga sofiyeeti iyo weliba dowladihii kale ee shuuciyadda ahaa daawado haddiiba ilaahay adiga kuu garto inaad dal hogaamiso qorshe noocan oo kale ama oggolaan lahayd inay dowladaadu fuliso oo aada argegax geliso dadkii codadkooda ku siiyey fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab kumenti ee mahaasanid waxaana kaa codsanaya inaad muuqaalka inoo laygarayso inoona sii sheer garayso haddii aad tahay daawadahan kanaalka weli isaguo ku soo biirinna fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aada u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii taya sarreeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu